xilka maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud uu u magacaabay walaalkeenna xildhibaan madaxweyne cabdi shakuur. Horta waa xil ku cusub saaxadda ama siyaasadeed ama bulshadeed ee Soomaaliya, oo horay qof xilkaasi hadda la dhihi karo ayaa loo soo magacaabay ma jirto. Waana xil u gub aasaan maartay iriba. Marka ergey la yidhaahdo afka qalaad wuxuu noqonayaa special envoy, ama afka carabiga waxaa lagu yidhahdo almabcuuth alkhaas, ergeygii khaaska. Oo markaasi uu ergey ka yahay waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ama federaalka Soomaaliyeed. Marka ergeyga, marka inta badan sida lagu yaqaano, wuxuu ka turjumayaa sifa ahaan yacni ambasador oo kale ma garta, ama safiir sidaba hadda uu ku magacaabayahay oo kale saaxiibkayga maaragtay Yuusuf Garaad Cumar ma gartay. Marka hawsha uu qabanayo horta ayaa u baahan in la ogaado wax kasta. Marka la og yahay shaqada qofka loo dirayo magaca, waxa ka horeeyo shaqada. Annaga badi problemka jira waxay tahay marka hay-ad la magacaabayo, waxaa laga yaabaa iyadoo ama ay dhacdaybo iyadoo aanan sharciga hay-addaasi ay ku shaqayn lahayd, iyadoonan la sameynin, la horkeenin golaha wasiirada ama la horkeenin golaha maaragtay baarlamaanka ama shacabka ama aqalka sare, in la howlgeliyo. Taasina inta fara badan ay ka timaado dhibaato. Hore aan usoo aragnay maamul goboleedyadan maanta ee waddanka ka jira ee awoodda badan, berigii baarlamaankii 8-aad lama horkeenin baarlamaanka, balse dadaalkeeda ay ku yimaadeen oo uu lahaa madaxweynaha hadda maanta ee xilka mar kale loo magacaabay ama loo doortay mudane xasan sheekh, mar allaale markii ayaga la sameeyey baarlamaanka ayaa markaasi xidhmay. Ayaga qaab madal ayay ku howlgaleen ilaa markii dambe habdhaqankoodii maanta uu gaaray inay dowladdii dhexe ay challenge gareynayaan, oo qaabka ay u dhaqmayaan aan ahayn qaab federaal balse ay tahay qaab confederaal oo kale, inay dowlado oo wada siman oo kale, in amuuraha qaar ee ama siyaasadda ama amniga ama la ysku qabsado amuuraha kale inay ka turjumayso, oo siyaasaddii xataa arrimaha dibadda ee dowladda dhexe gaarka u ahayd in maamul goboleedyadii aada arkaysid qaar faraha kula jiro. Marmarka qaar waxaad maqlaysaa hubay soo degsadeen oo maamul goboleed hebel iyo maamul goboleed hebel oo xiriir la sameynayo ciidameed dowladda bannaanka oo ajanibi ah, oo ayaga si gooni ah maaragtay oo ayaga aanan dowladdii dhex ka warhaynin. Waxaasoo dhan annaga dowladaha federaalka ee ayaga qaba ay kuwa dariskana la ah ma sameeyaan, oo haddana madaxweyneyaal kulli loo wada yaray. Taa waxaan usoo daliishanayaa micnaheedu ay tahay haddii baarlamaanka la keeni lahaa waa laga doodi lahaa wixii u baahan in laga saxo iyo wixii lagu darabo. Xukuumaddan ayadoo soo diyaarisay, golaha wasiirada soo marisay, ayaa dikareeta madaxweyne ay ku dhammaan lahayd hawsha. Laakiin hadda meeshay u dhammaan lahayd ayay kasoo bilaabatay. Madaxweynihii ayaa soo magacaabay. Mar haddii madaxweynihii uu magacaabay halkaas uu ku magacaaban yahay special envoygii ama ergeygii, shaqadii marka yaa yaqaana waay. Meesha marka la yiraahdo abaaraha iyo gargaarka iyo waxaa jiro mathalan wasaarad gargaarka iyo bani aadmiga ma gartay, iyo waxaa jirtayba awalna guddi oo madax bannaan oo iyadan hay-ad iskeeda oo baarlamaanka xataa la keenay sharciyadeeda ay tahay, oo iyadana masiibooyinka iyo abaaraha la yiraahdo. Marka sideebay intooda u wada shaqeynayaan, maxaa sharciyo kala saarayo qaabkee, marka isagana hawshiisii loo igmaday ay noqonaysaa mutatawicna waa lagu sheegay. Hay tana u baahan in la isweydiiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Ergeyga markii la magacaabay, erega loo aqoonsada ayaa waxa ay tahay in uu adeegaya si mutadawacnima. Arintaasi laftirkeeda fasiraad badan ayay u baahan tahay. Dastuurka qabiy qoraalkana dabcan waxa uu sheegayaa in qof markaasi aad xil wasiir
aanan ahayn haddii uu qabto inuu markaas xubinnimada uu weynayo. Dhanka kale, isla baarlamaanka ayaa hadda waxa ku soo biiray dad markaasi xilal hayay oo ilaa iminka xilalka hay. Ayaa laftirkooda ma les oran karaa sharciga dastuurka ayaaba qofka sidoo doono markaasi ama Soomaaliyaba uu u adeegsanaya? Waa kugu raacsanahay sababtoo ah meeshaani dastuurkii la rabay in la ilaaliyo sharciyadihii ee ku soo arooray loo baahnaa hay-adaha dowladda inay ayaga ay ku dhaqmaan inta la dhinac marayo oo aan la tixgelinaynin waxa ku qoran ee ay iska yihiin xibra calal waraq ama wax qalin lagu qoray ee xaashi ku dul qoran ayaa maanta ziyaada yani luzuma ama wax badan oo maanta yani ka tan weyn wixii meesha loo baahnaa in la ilaaliyo meesha yaalaan. Sida aad xustaybo, baarlamaanka maanta waxaa dhex fadhiya niman xilal soo hayay oo kala duwan, qaarkooda maamul goboleedyay kasoo hayeen, xildhibaanay kasoo noqdeen oo ay ka ahaayeen welina ka yihiin, wasiirana ka ahaayeen welina ay ka yihiin oo aan xilkii soo dhigin, qaar baa guddoomiyeyaal soo noqday, qaar baa taliyayaal ah, kulli dhammaan baarlamaankii ayay dhex fadhiyaan. Qodobka 59 ee lagu kritikaaraynaya hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligiisa in lala beegsado maahane, in kale baarlamaanka oo asaga ka mudnayd in markii ayaga ay xilkaasi soo dhigaan in baarlamaanka ka mid noqdaan ama ay wax doortaan ama la doorto ayaa loo baahnaa in laysweydiiyo oo lagu darabo markii ayaga ay qabanayeen araajida oo ayaga ama nin murashax ah oo doonaya ama inuu xildhibaan noqdo ama inuu noqdo madaxweyne uu noqdo ama inuu maartay u tartamo guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, in haddaad xil horey aada u haysay warqaddii iska taqaalada adiga aad maartay aad xilka aad kusoo dhigtay iyo soo maartay soo gudbi la yidhahdo ma aysan dhicin. Nin walba asagoo xilkiisii wata ayuu baarlamaanka soo galay ka mid noqday, isla markaasna ku dhex fadhiyaa haddana aan cidil hadlaysa aanan jirin, wax iscasilay oo hadda annaga aan maqalnay baraha bulshada iyo media laga daawaday General Mahad baa ka jira oo loo yaqaano General Shub. Inta kale waxoodii waa ku raran yihiin kii guddoomiye ahaa, kii wasiir ahaa, kii taliye ahaa. Marka in Cabdiraxmaan keliya hadda layska beegsado waxaan buu arkayaa gardarro. In aada loo hadalhayo ergeyga iminka Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilkaasi loo magacaabay iyo dastuurka oo inta badan baraha bulshada iyo meel kasta sharci yaqaanada ay aada kaga hadleen oo ay sheegeenba in xubinnimada xilka xildhibaan uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur waayi karo, waxaa xusid mudan in baarlamaankii adigu aad ka mid ahayd iyo baarlamaanka haddaba ee markaasi ay jireen wasiiro sida aada sheegtay maamul goboleedyana joogay, wasiirana ka ahaa baarlamaankana markaasi fadhiyay, maxay tahay sida gaarka ah buunbuuninta hadda iyo waxa ay ku kala duwan yihiin guud ahaanba golaha shacabka? Sharciga qaar qabanaya miyaa jiro mase waa kala duwan yihiin? Eriso, waa su-aal muhiim ah. Annaga dadka Soomaaliyeed dhan ku dhihi maayo, sideedaba annaga baraha bulshada iyo media inta badi dadka ee caadifada ee badi lasoo booda ama qof un wax maartay ka urinayo isla markii kii asaga uu jecel yahayna ee aanan ceshan karin gari gardaro oo ninkaasi lasoo boodo taageeridiisa iyo ammaantiisa ayaa isla markii aad arkaysaa. Sidaasoo kalena qof ayaga ay iska necab yihiin ama ay ku kacsan yihiin ee aanan wax sharci ah ay wax nidaamsan oo uu qofkaasi uu ku huruufay aanan jirin ayuu la beegsanayaa erayo kulkulun iyo hujuum iyo waxyaaba oo aanan meel uusan saaraynin. Maxaad ku haysataa qofkaasi haddii la yidhaahdo? Aniga dadkaasi hadalkooda aniga ma rabo inaan ka dhigto reference. Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne Xasan Sheikh ayaa magacaabay oo awood u leh inuu magacaabo, sida safiir uu u magacaabayo ayuu special envoygana uu la mid yahay ay u magacaabi karaa, wuuna magacaabaybo. Xukuumad ma soo barbowsgaraynin oo golo wasiiro hadda jira oo shaqaynayo waa xilgaarsiyeyaal magartay oo hadda ayaga ma caretakers ah oo waqtigoodii macal ra-iisul wasaaraha uu lasoo gabagabeeyey waay mar haddii madaxweyne uu yimid meesha, balse la taliyayaal baa jira oo qaarna awood u leh xataa madaxweynaha inuu samaysto oo la taliyaha amniga ayaa la magacaabay hadda.
لتاليا أمني قبل مدحوينا ساعدوا دونو شغل كإري كرا سببتوا السجل لما عابي أول بب لكن هذه لتاليا أمني قا حكومة دا أي معركتي أما أي كسو قدبتو حق هذا ومدحوينا هنا السجل مركز حفيز كيس خاص كا السجل حق أوله بارلمان كا أما له رجيو وبارلمان كا وكراعو نكا وحو نقول يعني very powerful وحواي هنودي مدحوينا كلمة إري كرا سيدابا أي دعوة إن رئيس الوزراء مدحونا أو كانوا حتى وصل إيريا كرين أو برلمان كهرجيو لكن وحوى واحد أركيسا لطالية توصلوا معاباي أو أنا ما أرتي سديت سجل لطالية إسكال قدومي برلمان كهوري أنا قاركود وأنسو أركي أي كاره تأجنبي أي لهين أو لطالية لا مركب وحي شرعي أدي أتشي سد أي وحو نقضي لجوجيا بنان لجيفيا بنان نكيل ربنا والود بقيا ninkii rabaan waa laga gudbaya waa waxa hadaba ku soo shaqeynay waaye oo doorashadan dadban aan aragnay sidaad ka dhawaajisaba waxa xaq u leh madaxweynaha arintan waxay u baahan tahay xilkan mid Soomaali ku cusub oo fasiraad dheeri ah markaas in laga bixiyo arintan ma laga yaba in baarlamaanka laftirkeeda ay ka dhax abuurto hadal hayn la xiriirta arintaas dabcan baarlamaanka asiga booje dalbobal oo ma arti codka shacabka ayuu dhageysanaya shacabkana sidoo u fakaray qancin buu u baahan yahay baarlamaan kan kan looga baahan yahay asiga on behalf of the party ee marti dadka Soomaaliyeed isaga ku fadhiyo magacooda xildhibaanka marka waxa loo baahan yahay inuu qanciyo markii asiga uu hadlaayo wuxuu la hadlaayo waa shacabka waxa uu ku hadlaayo waa ayaga magacooda waxa uu ka turjumayn waa ayaga marka ay timaado gudiga arimaha dibadda ee baarlamaanka awooda uu leeyahay ilaan gudi kasta oo baarlamaanka 15 ayay horta gudii ay ahaayeen hadana wax iska bedelin guddi kasta wuxuu accountable ku yahay ama kor joogteen uu ku leeyahay wasaarad wasiir wasaaradiisa iyo asaga kulli xukuumadana barnaamijkeeda markuu hadda uu magacaabo ra'iisul wasaare madaxweyne xasan wuxuu keenayaa golaha baarlamaankana waxay ansixinayaan waa barnaamijka ee maaha shakhsiga kaliya barnaamijkiisi beri xukuumadda marka wasaaradda arrimaha dibadda xiriirka caalamiga ugu jiro Soomaa special envoy gan cusub hadal magacaabo Cabdiraxmaan xiriirka caalamiga wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga jiro wasaaradda qorsheynta ayaa jirto oo wax allaale wixii ee wadanka uu u baahan yahay ee baahidiisa ah oo ayada ay dejinaysa oo minister of planning ayaa jooga wasaaradaasi iyo halkay iska soo geli karaan xiriirka ka dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo maartay ninkan cusub la magacaabayo maxay iska geli karaan maxaa wasaaradda gargaarka oo hadda Khadiija Maxamed Diiri ka iyo maartay gudiga abaaraha iyo maxay ayaga iska intay iska heliyeen baarlamaanka gudiyada uu leeyahay keebay maartay waxay ku fadhiisan karaan kaliya xilkaasi cusub ee kama doodi karaan inuu shaqsigan xubinimada uu weynay inuu markaas sii joogay wadamadii anaga hadda sharci baarlamaanka waxaa qoran 1999 uu leeyahay ninka esto oo doonaya inuu noqdo xubin baarlaman wasiir waxaan ka ahayn inta kale xilkii horey uu u hayay wuu iska soo dhigayaa waa iska soo casilayaa ma lagu dhaqmo hayaa may way baarlamaanka meeqa fadhido xilalkoodii oo ayaga oo aan wasiir weli maartay mabla gaarina warkiisa ee lasoo dhex fadhida oo aana ciidina ku haysanin hawshoodiina wata taa marka mid aniga aan leeyahay waxa waay Cabdiraxmaan kaliya maaha in la beegsado Cabdiraxmaan Shakuur kuwaasuu la mid yahay xataa haddii ay sharci darro ay ku tahay nimanka ee baarlamaanka ee ayaga xilalkoodii ayagoo watan ee dhex fadhiya oo gudoomiyaal leh oo taliyayaal leh oo xildhibaano leh oo wasiiro maamul goboleedya leh ya kuwaasuu asigana dhinaciisa ka gela oo waxaasoo dhan u wada baahan in la wada saxo laakiin midda kaliya ee aniga aan tabay ayaa waxay tahay su-aasha ka imaan karto hawl shaqada uu qabanayo waajibaadkiisa muxuu yahay in la ogaado baarlamaankana si sharci ah oo asagan u meel mariyo.